walaad lagu weyneeyay dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa haatay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weyneynta dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa haatay ayaa waxa ka soo qayb galay madax ka tirsan gobolka Banaadir xukuumadda Soomaaliya ururada haweenka dhalinyarada mashaaxiqda iyo dadweyne kale oo farabadan culimada iyo qaar ka mid ah dadweynaha ayaa socdaal ku soo maray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir halka kuwa qayb ay ku soo mareen ugu dambeyn ayaa ka soo qabgalayaashu waxay isugu tageen fagaare weyn oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa xafladda weyneynta dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa haatay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay. Maxamed Oreen Maxamed ku abtirsato kulli mid inaan u sheego waxaa ka qorux badan inaan kulligood maaragtay halkan ku sheego intuu ka soo qayb gashay madaxweyne Maxamed. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay wicitaankii aan wacnay oo nabi Maxamed inay u soo xaadiraan ahayd. Waan ka soo baxeen jawaabtii aan ka rabnayna waxa dhanka kale xaflada ka hadlay madax ka tirsan gobolka Banaadir iyo ururada haweenka. Anigu waxaan raadinayaa magac Cabdi Qalo magaalada Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Fiis oo hadda shaqo ku maqan isoo wakiisay inaa ka qayb galo xafladani. Waxaan ballan qaadaynaa sanad kasta inaan intala soo qayb galno wixii aad ugu baahataan ugu baahatiin gobolka Banaadir oo caawinada garabkiina taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mahrabaad iyo masaddexaad dadkii isku taxanuujiyey qabanqaabada weyn. Waana ku faraxsanahay islaamka koor katu waxay ahaayeen islaamka koor gataakuwa nolosha lagu duugay ahaayeen, laakiin diinteen nagaal fay macaan kadib katuwa maxay noqdeen xaggee ku sabeeyeen. Waa meesha hadda taaganahay ilaahuu la karaameeyey ugu dambeyn waxaa xafladda xuska dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo naxariis korkiisa haatay soo xiray wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan. ummadda nebi Muxamed inaad ka mid tahay cis iyo sharafkaaga wey ma jiro. Nebi Muxamed inuu kuwa heelan yahay cis iyo sharafkaaga wey ma jiro, maxaa yeelay maalinta qiyaamo la tago oo makhluuqa ilaahay ay dooban yihiin, oo makhluuqa ilaahay ummad gaal iyo muslim ay doonayaan shafaaca cudma allah waryaan naga hooskiciya qoraxda qaama qawsayn oo annaa noo gaartay na dalaalinaysa naar iyo janno meesha la doona ha la haadeen. cid walba intay ka quusatay cidda miftaaxa gaal ee muslim shafaacada guud u noqonaysa in maxsharka lagu kala dareero la kala xisaabiyo qof walba ay qaybtiisa u qaato. Nebi Maxamed baa nebigii saas ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu qiyaamo wuxuu diidayaa qof ummadda maxamediyada sheegtay inuu naarta galo hadduu galana uusan uga daba xirayn shafaacati ilaa likabaair min ummadi. Qof kastoo maxamedi laa ilaaha illa allah muxamed rasuulullah yidhi dembi kastoo uu galo rixan waxaa yacni uu meel ugu taalla oo dhahan waa maqfurasho u ah shafaacatu xabiib maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Oo aanan mimbarka ambiyadu mid walba ilaah wataay badbaadisay uu leeyahay nebigu mimbarka wuu diidayaa wuxuu leeyahay ummadi yaara ummaddayda aaway ummaddayda aaway. Markaasaa waxay nafsin ayaan kugu bilaabaynaa fasl qadaa waa u istaagayaa ilaa kan ugu dambeeya nebi maxamed uu meel uga soo ogaado. عبد الكريم على هذا جوب جوب.